dil xalay ka dhacay agarka isbitaalka albirri degmada kaxda ee gobolka banaadir kiiskan dilka ayaa waxaa loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay allah u naxariistay abdiraxmaan maxamuud abukar war gorsi hore soo baxay ayaa sheegayay in wiilkan ay dileen ciyaal weero balse ehelada oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in wiilkooda aysan dilin ciyaal weero balse uu dilay wiil ay saaxiibo ahaayeen oo horay dagaal uga dhaxeeyay waxa ay tilmaameen ehelka marxuumka la dilay إن كلنكي دنبي أشالي ليشيسيي لبادو دا بلسي حالي ويل كان دالين يرادا آه وصو وطي ويل كان كلا ساحيب كيسا آها اللغو مقا عابي يي عدي رحمن محمود أبوكر كديبنا وطوري كو ديلي وحا يشيغان إن كيس كان أي هو سادين يان مسوليين كتسان دولاد دا فدرال كا سوماليا سيدا أي كدو ديان إهل كا مرحوم كا واكوان قار كم بدا إهل كا مرحوم كا أو لها اللي ورباهن تا هو سي أو دلباني يا إن كيس كان si dhab ah loo wajaho isla markaana baaritaan lagu sameeyo wiilkoodana cadaalad loo helo waxaan adeerkiisa ahay wiilka lagu dilay xalay maxaa la yiraahdaa albirri xaafadda albirri duleedka magaalada muqdisho waxaan cabasho ka nahay inaan gacan aanan ku haynin meelna aanan ku sheegin ninkii wiilka naga dilay iyadoo la isticmaalay social media oo laga dhigay wiilka nagii nin muxuu ahay ay dileen muxuu ahay ciyaal weero waa wiilkanaga waxa dilay wiil saaxiib ay ahaayeen oo ay dagaaleen habeen hore ay dagaaleen waa la heshiisiyay xalay ayuu maxaa la yiraahdaa uu si farsamaysan u waday meel cidla ayuu ku soo dilay maxaa la yiraahdaa wiilkiina muxuu ahaa meetiisii ilaa saacaddaas oo lix saac uu noo yaalaa waxaan cabasho kanaa dowladda waxaan ka codsanaynaa wiilkaa dilay wiilkanagii cabdiraxmaan maxamuud abuukar yuusuf oo meetiisii uu yaalo isbitaalka albirri waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maxaa la yiraahdaa dadka amniga ku quseeyo deegaankan oo qaarkood naloo sheegay xataa inay isticmaaleen socialka u isticmaaleen in maxaa la yiraahdaa wiilkanaga uu dilay maxaa la yiraahdaa wiilkanaga ay dileen ciyaal weero muxuu ahay wiilkanaga ciyaal weero ma dilin wiilkanaga waxaa dilay ninkii saaxiibkiisa ahaa oo xaafadda isla deganaayeen oo dadka deegaanka ogyihiin oo xaafadda laga wada ogyahay ayaa dilay wiilkanaga waxaan cabasho u nahay oon ka rabnaa hay-adaha ammaanka inay arrinkaas si cadaalada oo cad ay uga soo jawaabaan walaalayaalow soomaaliya waxaa deeqdaa cadaalad waxaan rabnaa cadaalad wiil ayaa xala dhibaata nalaga gaarsiiyey may fahmaysaa soomaaliyuna waa istaqaanaa waxa deeqa waa cadaalad qolo ka xoog badan ma jirto waan naqaanaa wiilkeenii ninka dilay waxaan ku tuumaynaa saakay markii aan cadaalada beddelka cadaalad iyo mataqaanaa isheeg af waxaan heli lahayn af muslim iyo af gaal waxaan tuumaynaa in la bax wiilkii la rabo in si hoose loo hoosaasiyo walaalayaalow waxaan dambanaynaa cadaalad dadka soomaaliyeed waa qabaa'il waa lays yaqaan waa la isyaqaanaa qolo ka xoog badan ma jirto may fahmaysaa dadka waxaa ku filan cadaalad cadaalad haddii la waayo hadda waxa ka imaan karo la dhaxlayo waa la yaqaan waxaan halkan uga tacsiyeynayaa wiilkayga eedadiisa ahay allaha u naxariisto gacanka xaq daran ayaa dishay waxaana meeshaan ka jirta in laleeyahay ciyaal weeraa dishay ciyaal weera ma dilin wiil dagaal ka dhexeeyey dagaaleena dilay xaafaddana waa laga yaqaanaa waa laysla degan yahay habeen dhaweeda isdirireen cunug yaroo soo habaabayaa lagu diriray cunuggan yarka oo habaawgaa maxaa u dilaysa isagaa habaabuu yidhi cunuggan maxaa ka rabtaa markuu yidhi meeshaasa dagaalkoodu ka bilowdo markay dagaaleen labadooda wiilkii waa isgaraaceen dakanadii isagoo u haya ayaa daraad shala galabti la heshiisiiyey shala galabti inuu keligiis la baxana markaatiya loo hayaa konton qofood ka badan xaafaddaa laga wada ogyahay ciyaal weerana ma ahayn wiilkeenna ciyaal weerana ma dilin baabuurey buu la socday kirshibey buu ahay waa cunug yaroo 18 jira xaqiisana lama duudsiinaayo xalana waxaa la baxay oo hal dhan waardiyaysanaya niman abniga oo kaxda ka tirsan isagaana saaka la baxay xaq daraana meeshaan keentay daqar yaraa meeshaas uga dhacay isagoo heebayuun isbitaalkan soo galay wiilkeenana isagoo tabcaana luuqas looga soo tegay xaq daradii uu ka galayaana meeshaan keentay wax meel isbitaal loo jiiftayna kuma oolin dhaawac isbitaal loo jiiftayna cunuga kuma oolin toorey xumoo daqara oo isagu gacantiisa isugu dhuftay ee ku taalay waxaan rabnaa cadaalad wiilkeena inuu cadaalad helo wiilkeena ciyaal weero ma ahayn baraha bulshada waxaa loo geliyey oo guddoomiyaha degmada kaxda uu u geliyey in laba wiil xalay ay isdileen laba wiil xalay in lagu dilo degmada ayna dileen ciyaal weero wiilkeena ciyaal weero ma dilin waxaa dilay wiil ay saaxiibo ahaayeen
ودكانه هره يا دغال هره يا اي فور اي كدخيسه ايا دي لويل كينا وحان اسنينا عداله عداله دي لوايو ويل كينا ريركي ديلنا وا نقانا نينكي ديلنا وا نقانا هداي تاي باشا هوسه هوسه سيو ساك هدا سيدي لو بخشا سداس اهد وحان الا هدا كو تاغنا شرعيغا وحان قدا بينا شرعيغا دولده عدالتي ايا او تاغنا هدي لوايو عدالتي عبد الرحمن رغا كدنبيه waxaan la sheegay wiilka wiilka dilay inuu yahay wiilka saaka isbitaalka la joogay oo daqarka yarka soo gaaray waxaan la sheegay inay social media na loo galiyo inuu wiilkeena yahay ciyaal weero oo ciyaal weero ay dishay wax ciyaal weera oo dilay ma jirto ninkaas aan cunuga ku tuhmeyna waxaan naga wato wiilka oo naga hoosaasiyay nimanka degmada waa gudoomi waaxeedka iyo baaraha degmada ayagaana social media u dhigo yiri ciyaal weera is dishay cunuga naga ciyaal weero ma aheen cunuga iska xameesho ahay gaari oo la socday ayaa hal bilow safar kuma qana hadda dhaw xaafada soo galay roobka iyo biyaha darteed uga jooga safarada cunuga waxa uu ahaay maxaa tiraahday iska jooga xaafadiisa oo iska shaqeysta ciyaal weeran wiilkiis ma noqon waxa marka cadaalad ka rabnaa dawladda nimanka degmada oo hoosaasinta nagu wada oo rabo dhiig dhan nin dhan inay ka tilaabsadaan oo ay ku hoosaasiyaan maxaa tiraahday ciyaal weera dishay iyo ciyaal weero ahaay inay nagu hoosaasiyaan oo cunugina saaka intay ciidan noo soo dirsadeen ay ka baxsadeen isbitaalka oo suuqan ay u galiyeen nin sakaraada iyo nin inta nin lugiisa ku socdo oo lugiisa isbitaalka ku yimid saakana lugiisa uga baxay daqar yar oo beena wajiga uga yaalay oo maxaa tiraahday war beena ay noo gudbiyeen hadalkaasna waxaan leenahay waa been la soo dhoodhoobay waa maxaa tiraahday dulmicad oo dhibanaha haddana loo sii dulminayo mar labaad waxaan ka rabnaa dowladda arrimaha maxaa tiraahday amniga baareyaasha waxaan ka rabnaa in maxaa tiraahday ninkaas meel nool kugu sheego cadaaladda naloo keenaa rabnaa zakariya axmed muuse tv ga shabeelle duleedka muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah